بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسن كسو دواد برنامج كيني دبك هادل برنامج كيني في دنمو ان كغاها اللي تشيخي هدبا موضوع مركز عصوب اسلام مركز سنة ان كدو لستاقي تشيخي حقيقوين كسياسة دي كتشرة ودن كصومالي انت انا برنامج كوغالين وحان اوغورين كتعسيين يا انا اقوى هادل يا مقا عيقا يا مقا برنامج كدبك هادل با dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa lagu laayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaraxa halkaas ka dhacayna naftooda ku waayay waxaan la ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay inta dhaawacantay inta dhimatay aan ilaahdo ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay inta dhaawacantayna ilaahay ha u booga dhayo dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaan bashaabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyay dhalinyaradaasi u baxa ahayd ee caawa lagu laayay ee makhaayad dabcan ay ku sugnaayeen oo qarax lala beegsaday ilaahay ku wadaawana ha u booga dhayo gudahaana ilaahay umada Soomaaliyeed ha xafido hana ka badbaadiyo sharta dhagar qabayaasha maalin walba daadinaya dhiga umada Soomaaliyeed sida macna la'aanta gardarada ku daadinay waa musibo weyn oo runtii u baahan in dadka Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wada jeedsadaan isla markaasina hadii ay sidan ku sii socoto muuqanaysa in la waayi doono dhammaanba dalka Soomaaliyeed dadkii iska lahaa waayahay tacsidaasi xanuunka badan markii aan intaas kaga soo gudbo daawadayaal sida ciwaanka baad ka aragtaan waxaan jeclahay bal in aan xogihii ugu dambeeyay shirki maanta dhexmaray markii ugu horeysay in muddo dowlad goboleedyada shanta iyo weliba madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo kaas oo ka dhacay teendhada afsiyooni xerada ciidamada cirka Soomaaliyeed shirkaasi sida lala wada socdayba waxaa maalmihii ugu dambeeyay la isku hayay beesha caalamka ayaa ilaamisay oo isugu yeedhay madaxa Soomaalida waana ka qayb gali doontaa iyo weliba ma aha dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa ilaamiyay oo dabcan iyadana ay ku doodayeen qaybo ka mid ah qoryaha nabad iyo nolol taageera gaar ahaan wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Bokor Dubbe ayaa Facebookiisa dabcan sidaas ku soo qoray inkasta oo agaasimaha kuxigeenka madaxtooyada filla Soomaaliya warkaasi uu la yaabay ha yeeshee shirkaasi cid kasta oo ciilaamisayba waxaa maanta oo sabti ahayd uu ka dhacay teendhada Afisioni waxaana markii ugu horreysay kasoo qayb galay shantii madaxweyne dowlad goboleed iyo weliba maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday balse weli isagu ka arrimaya filla Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya way haddaba warbaahinta kala duwan magaalada Muqdisho ayaa dabcan sheekooyin kala duwan shirkaasi iyo xogo kala duwan nagala wadaagay inkasta oo xidhiidh kala duwan oo aan la sameeyay magaalada Muqdisho iyo dadka siyaasiyiinta ee ka aga dhow madaxda dowlad goboleedyada iyadana xogo ay noo sheegeen ay jiraan balse aan ku horreeyay shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta ka dhacay teendhada Afisioni ayaa la soo gabagabeeyey kadib saacado ay sur fadhiyeen madaxdaas shirkaasi ayaa waxaa sida ay sheegtay warbaahintu dowladdu waxaa hoggaaminaya madaxweynaha mudaxiladkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo inkasta oo puntland iyo jubbaland arrintaas iyagu aysan si saacado qeyrin shirkan maanta ayaa waxaa dibadjoog ka ahaa guud ahaanba warbaahinta ha yeeshee kadib shirka ayaa warar aan ka helay xubno ku dhadhow qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu waxay noo sheegeen in inta badan kulanka maanta uu ahaa kalsooni dhis oo ay dhinacyadu isugu soo dhowaanayeen isla markaasina aysan jirin qodobo badan oo si weyn looga dooday waxay sidoo kale noo sheegeen in madaxdu ay ku ballameen in mar kale ay berri isugu yimaadaan kulan kale taasi oo ay ku tilmaameen horumar maadaama markii ugu horreysay ay isa soo hor fadhiisteen madaxweyne farmaajo iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ay sida weyn isu hayaan ee Jubbaland iyo Puntland wa Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdullaahi Deni shirkan ayaa hordhac u ah shirweynaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada waxaana looga hadlayaa ajendaha shirkaasi oo ay dhinacyadu si weyn isugu hayaan kooxda madaxweyne farmaajo uu hoggaaminayo oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada taabiciyiinta lagu sheego ayaa doonaya in ajendaha uusan ka bixin qodobka heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii isla markaasina wixii
dood laga keenay ee ku jiray qodobkaasi dib looga wada xaajoodo. أحمد محمد إسلام مدحوينها دولة قبلات كتشبلان يا سعيد عبد الله الدني مدحوينها دولة قبلات كبنتلان أيا إيادنا أيا إيادنا كدو ضيا إن كدي بهشيس كاسي دولة دا سميسي أرغلاضين بدن سداسي دراد دينا وحكستو أو كدي بدعي أي تهي إن لغو دا حاجود دينا عكالي حوق دينا عيكر الدوان له أو أن كهلي شركي مانتا ayaa sheegaya in la isku mari waayay iyadoo ay sida ay ii sheegeen ila wareediyo dhinaca maamul goboleedyada qaar kooda uu madaxweyne farmaajo diiday in laga hadlo wax ka badan shirkii 17kii September 2020kii iyo kii February 2021ka ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa kale oo uu ka hor yimid in uu qoro warqad uu qaar ka mid ah awoodihiisa ugu wareejinayo ra'iisul wasaaraha Roble isagoo madaxweynuhu sheegay in arintaasi aanay hadda muhiim ahayn oo ay jirto ama ay jiraan qodobo ka muhiimsan oo lagu gaari karo nidaamka doorashada. Waxa kale oo si adag isaga hor yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo isku dhinaca iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaguna isku dhinaca oo ay labada madaxweyne waa Qorqor iyo Cali Guudlaawe kasoo horjeesteen in ay Puntland iyo Jubaland ka hadlaan wax khuseeya arrimaha Muqdisho oo ay ka mid tahay wixii dhacay 19kii February oo ahayd markii la weeraray xubnihii ka tirsanaa midowga musharaxiinta iyo dadkii banaanbaxay. Inkasta oo ay dhinacyadu ku kala safnaayeen sidii hore loogu yaqaanay oo ahaa qolo la safan farmaajo iyo weliba kuwa kasoo horjeeda, haddana ma jirin cid ka tirsan beesha caalamka oo ku dhex jirtay. Hogaamiyaasha isdiidan ee Soomaalida oo aan markoodii horeba isugu imanin rabitaankooda balse kulankooda ay ka dambeysay beesha caalamku ayaa u muuqda kuwa ay adag tahay in ay ka heshiiyaan arrimaha masiiriga ah ee la xidhiidha doorashada. Waxa ay hogaamiyaasha oo shirkooda ay indhaha ku hayaan qaramada midoobay iyo beesha caalamku lagu wadaa in haddii ay wax heshiisa gaari waayaan ay dhici karto in uu golaha ammaanku ka qaato go'aantaasi oo dhinacyada Soomaalida saameyn togan ku yeelan karta. Maalinta hadda oo berri ku beegan waa 4/4/2021 ayay mar kale isugu tagayaan teendhada afsiyooni madaxdan kala duwan ee isku maandhaafsan arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Mar aan maanta booqday goob aan sidaasi uga fogeyn teendhada afsiyooni waxa ay indhahay u qabanayeen dabaabaadka ciidamada Amisom oo ku xayn daaban laga bilaabo airportka Aden Cadde ilaa iyo teendhada afsiyooni meel ka baxsan. Qoraalkan dabcan aan idin dulmaray waxaa baahiyay wariyaha Rugac Daaga Xasan Sheekh Maxamed Cadde ama Xasan Cadde aad u garanaysaan oo dabcan ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ka howlgasha waa wariye dabcan aad u af dheer isla markaasina aad galaangal ugu leh arrimaha Soomaalida iyo madaxda isdiidan dabcan markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xogtaasi baahiyay waana xogta ugu muhiimsan ee laga qaadan karo wararka ka imanaya magaalada Muqdisho oo intooda badan isdiidan marka la fiiriyo garabyada kala duwan dadka taabiciinta waa sida ay uga waramayaan. Si kastaba ha noqotee, kulankan u dhexeeyay dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweyne farmaajo waxa ay dadka siyaasadda Soomaalida oo doorsa qaybo ka mid ah ay ku macneynayaan in ay guul haba yaraatee ay tahay in ay isa soo hor fadhiistaan madaxda Soomaalida ee isdiidanaa isla markaasina filla Soomaaliya iyo xalana ku kala xareysnaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyada oo beesha caalamka qolada la yiraahdo ee ajnabigii aysan ku dhex jirin. Waxa ay guul ku tilmaamayaan in أحمد محمد إسلام سعيد عبد الله الدني إيه محمد عبد الله فرماجو أي سيفول كفول أي سوسوهر فريستان جيستا كالي داد كالي أو إيغانا سياسة دا كفال لو دو حاي كود دو دي يعني إن صد نين أو دبعان مركا اللي يدا دا نظام كا 4.5 كهال مل كسو جيدا أي يهين كواي واف دوبان يهين طبان مليان إيه كبادان أو سوماليا إسلاما كاسينا مصير كي شعب كا سوماليات أي إيغو تونك كواتان كليان أي كوحران تاي إيغو أو هشية in rajo ay dadka Soomaaliyeed helaan haddii ay heshiin waayaan ay tahay burburka iyo kala taga dadka Soomaaliyeed waa sida ay dadka qaar ku doodayaan
waxayna kuwa sidaa ku doodaya meesha ka saarayaan inta badan in madaxweynayaasha galmudug Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed aysan iyagu saameyn rasmiya oo diido iyo maaragtay yeelida oo meel maraysa aysan inta badan lahayn balse ay yihiin kuwa iyagu mar walba go'aan ka u qaato maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku taageersan haddii uu qaraar yahay iyo haddii uu macaan yahay. Si kastaba ha noqotee, waxaad moodaa in isjijiidkii weli jiro, waxaana laga dhursugayaa in maalinta berriya kulan kale ay isugu yimaadaan madaxda Soomaalida ee shanta ee wajiyadoodu hadda shaashada idinka muuqdaan. Shantaasi madaxweyne oo lixdaasi madaxweyne ee shanna ay dowlad goboleedyada xukumaan, midna uu madaxweynihii qaranka yahay, waxaa lagu wadaa inay mar kale ku kulmaan teendhada Afisiyooni, halkaasina ay berri kaga sii anbaqaadaan kulankoodii maanta halkaasi ay isugu yimideen. Ma jiro qoraallo rasmi ah oo dhinacyada kala duwan ee shirkaasi maanta ka qayb galay kasoo baxay, balse shirku muddo aad u badan ayuu qaatay, isla markaasina waxaa lagaga hadlay qodobadaasi aynu soo tilmaannay oo qaybo kamida la odhan karo waxoogaa waa la isu soo dhawaaday, halka qaybo kamidana ay muuqdaan in wax isu soo dhawaanshaha haba yaraatee uusan jirin ee lagu sii kala fogaanayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalinta berriya haddii kulankaasi ay mar kale isugu yimaadaan in wuxuun laga yaabo in uu furfurmo haddii maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halkiisa kusii adkaysto Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Danina iyaguna halkooda kusii adkaystaan. Waxay noqonaysaa in madaxda Soomaalidu guud ahaanba ay waqti lumis tahay, islamarkaasina wax ay ku heshiin karaan aysan jirin. Guul baanu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaan idinla wadaagayay, waa mahadsantihiin. halkaas ayaan qodobka ku joojinayaa. tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay sidaas iyo fi amaanillaah.